allah u naxariistee waxaa magaaladan london maanta ku geeriyooday axmed cabdinuur oo ka mid ahaa wariyaashii soomaaliyeed ee magaca weyn ku lahaa bulshada dhexdeeda. axmed waxa uu ku xanuunsanaa magaalada london 2 toddobaad ee u dambeeyey. axmed cabdinuur waxa uu ku dhashay magaalada ceelbuur sannadkii 1950-kii. waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe iyo sare ku soo qaatay magaalada muqdisho. waxa uu dhigtay jaamacaddii lafoole. axmed waxa uu ka mid noqday wariyaashii raadiyo muqdisho 1982-kii isagoo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa. waxa uuna ka mid ahaa wariyaashii lagu furay telefishinkii soomaaliya horraantii 80-aadkii. axmed waxa uu ku soo biiray b b c-da sannadkii 1997-dii isagoo noqday wariyihii b b c-da magaalada muqdisho ee ugu soo warrami jiray xilliyadii hoggaamiya kooxeedyada, waxaana markii dambe uu u wareegay xafiiska b b c-da ee nairobi ilaa iyo markii dambe uu ka howl bilaabay daartii bush house iyo xafiiska b b c-da uu ka shaqaynayey. waa halkan aan hadda idinkala hadlaya ilaa iyo 1999-kii uu shaqada ka fadhiistay. haddaba maxamed axmed xaaji cagmadhige ayay muddo dheer isla soo shaqeeyeen. axmed cabdinuur waxa uu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee ku soo biiray 80-aadkii ee radio muqdisho. anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa in yar ka horreeyey, ee kadibna waxa uu ahaa macallimiinta. waxaana wax ka dhigi jiray iskuulka la yidhaahdo yaasiin cusmaan oo ku yaalla magaalada muqdisho. warbaahinta markii uu ku biiray waxa uu ka mid ahaa raggii barnaamijka ciyaaraha iyo weliba wararka oo xafiiska wararka ka tirsanaa. ee burburkii kadib waxa uu ka shaqeeyey muqdisho isagoo wakiil u ahaa qaybta af-soomaaliga ee b b c-da. kadibna london ayuu yimid, halkaa uu shaqaalaha ka mid noqday tan iyo intii u dambaysay. axmed ilaa 2 toddobaad ayuu xanuunsanaa, siday ii sheegtay xaaskiisa maaragtay saynab, oo runtii aan uga tacsiyadeynayno guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. axmed cabdinuur nin dhallin yar isagoo ah oo ku biiray idaacadda tan iyo inta uu maanta ka geeriyooday, nin dabeecaddiisu ay isbeddesho ma aanay ahayn. haddaba si aan taariikhda axmed cabdinuur aan wax badan uga sii sharaxno, waxaa qadka xarunta wararka hadda si toos u fadhiya wariyeena mawliid xaaji cabdi oo muddana isla soo shaqaynayn. mawliid, bal shaqsiyan bal noo sheeg, axmed qof caynkee ayuu ahaa? cismaan, waa mahadsan tahay. dabcan horta ilaahay ha u naxariisto axmed. barnaamijkiinan maanta wuxuu ku soo baxay si runtii aad iyo aad u adag. waan la soconaa xafiiska joogtay saabiin, waxaan isugu yahay daawadayaal badan mooyaane. aad bay u adkayd runtii saaka markii geeriduna soo gaartay axmed, sida xafiiska looga dareemay iyo dhammaan b b c-da qaybaheeda kala duwan, xitaa qaybaha afafka qalaad. axmed runtii dadkii ugu dambeeyey isla shaqeeyaan ayaa anigu ahaa, gaar ahaan barnaamijka ciyaaraha ee timinta tooska ah. sidoo kale axmed qaybtii ugu dambeysay wariyaasha isla shaqeynayeen raadiya markii la xiraya 2019-kii February ayaan ka mid ahayn qaybta xafiiska london markii la xirayay. axmed haddaan si gaara u xuso, maantay mar aan marayay xafiisyada b b c-da meel ka mid ah, waxaan soo xasustay meeshuu fadhiisan jiray. wuxuu ahaa nin xitaa markii shaqada lagu jiro jecel meel gaara inuu fadhiyo, sida yacni nin asluubtiisaay ahayd iyo dhowrsanaantiisa iyo shaksiyaddiisa markaan ka hadlayo oo kale. xitaa meeshayna ku cunteyno maqaayadda oo kale, markaynu xitaa isku nimaano oo aynu dabcan inaynu wada cunteyno, xitaa axmed wuxuu ahaa nin isagoo meel gaara fadhiista, xitaa kursigiisa wuxuu ahaan jiray kursi aan isbedelin oo jecel inuu fadhiisto. subaxii markaa xafiiska soo gelayno oo kale, wuxuu jeclaa markuu inuu yimaado shaqada xilli hore ka hor xilligiisii, wuxuu jeclaa inuu fadhiisto meel kadinka hore oo xafiiska ka tirsan. halkaas ayuu cabaar fadhinayaa nus saac kadib xafiiska soo geli jiray. galabtii markuu baxayana meeshaasuu fadhiisan jiray. nin wuxuu ahaa af gaaban oo aad iyo aad qof kasta oo b b c-da ka tirsan iyo qof kasta oo yaqaanaba axmed aad u jeclaa. shaqada markay timaadana wuxuu ahaa nin shaqada jecel, oo marka qaarkood aad arkaysid inuu ka hormarin jiray waxyaalo badan. cibaadada markay timaado wuxuu ahaa nin asluub badan oo cibaado badan. waxyaalaha kaleoo aan aadka u xusu karna waxaa ka mid ah, axmed markaynu ka sheekayna waxa aniga oo dhan, adiga iyo aniga iyo asxaab badan oo b b c-da ayaa wax ka bartay axmed waxbarashadiisa. qaybta b b c-da waxbarashada ama akademiyada ayuu sidoo kale gacan uu ka geystay, oo uu soo saari jiray barnaamijyo iyo warar loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan da'yarta. waxaan oran karaa wuxuu ahaa haliyey, waxaan oran karaa tiir,
waxaan oran karaa udub dhexaad inuu ahaa saxaafadda soomaaliyeed isla markaasna b b c dana qof weyn uu runtii ka baxay waana dareemaynaa maanta xafiiska oo dhan waa laga dareemaya cismaan aad baad u mahadsan tahay mawliid xaaji cabdi ayuu ahaa oo taariikhda axmed noo soo koobayey axmed wuxuu ahaa qof dabeecad gaar a lahaa oo aad ugu wanaagsanaa dadkana gacan qaban jiray shakhsiyan si aad ayay ii taabatay ilaahay ha u naxariisto walaalkeen axmed cabdinuur